maanta waxaa idin la joogo xildhibaanada qaranka dawladda federaalka Soomaaliya gudoomiyihii gobolka Shabeellada dhexe waxaa idin la joogo saraakiishi ee dawladda federaalka waxaa idin la joogo xildhibaanka deegaanka idin ku matelaya oo dawladda Hirshabeelle maanta waxaa tiin Hirbiye cad waa dad qiimo badan dad farxad nasiibkayda ka batay intaan dad ay soo mareen ma jiraan horta ogaada waxa waaye biyo cadde ewelna dadka joogo dadka ugu fiicnaa jireen laakiin muddo 16 sano ayaa waxa uu ahay in dalkan waxaa la degay dad aan hormarihayn oo dhibaato u keena marka waxaan rabaa maskaxdiina inay ka baxaan gumaysigii idinkaga jira maanta waxay horurgo waa dawladdii dhexe waa dawladdii dhexe waa xildhibaanadii waa saraakiishi waa gudoomiyihii gobolka Hirbiye cadde waxaad uga haysiin waxna dawladda laga rabaa waxna idinka la idinka rabaa inaad isku tashatiin oo deegaanku wuxuu u baahan yahay la ka qaban kartiin aqabatiin wixii dawladda ay ugu baahan tihiin dawladda dadka idinka wakiilka oo aniga aan ugu horeeyo dawladda idinku matelaya deegaankan gudoomiyaha gobolkan oo idin maqlow haya xildhibaanada federaalka iga dambeeyaan iyo dawladdii dhexe na insha Allah beriga waxa haysatiin meel aad wax ula naqa kartiin ayaa haysatiin horta nasiibkaasna waa leedihiin Cabdullaah Aamus hal aamuso waxaan rabnaa marka haddana waxaan ku wareeji doonaa xildhibaanada qaranka oo madaxweynihii dalka ugu sarreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nawar bixintayn u geyhayaan madaxweynihii dawladda Hirshabeellana nawa u geyhayaan anigana madaxweynihii dawladda Hirshabeelle maadaama xildhibaanka deegaanka idinku matelaya aan ahay baahida aqabtiina waa hordhigi doonaa iyo ayagana waxay geyi doonaan dawladda qaranka insha Allah aad u maasantihiin maanta waa maalin farxad badan waa maalin qiimo badan waa maalin weyn maxaa yeelay waxaan horurgo waa Soomaalidu waxay tiraa madax meel kor ee la salaax ma jirto maxaa yeelay waxa maanta idin hortaagan waa xildhibaanadiini dawladda federaalka Soomaaliya